maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdillaahi ayaa golaha wakiilada Somaliland ku hambeliyey xeerka dekedaha Somaliland oo ay maanta goluhu ansixiyeen. Maareeye Siciid Xasan Cabdillaahi ayaa sheegay in xeerkan uu noqonayo marka uu si rasmi u dhaqangalo mid wax weyn ka tari doona howlaha shaqeeya qaranka ugu xil saaran tahay hay-adda dekedaha ee Somaliland, isla markaana la dardargelin doono shaqada dekedaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey lagu waday casriyeyn iyo sidoo kale dib u habeyn aad u ballaadhan. Hay-adda dekedaha Somaliland ayaa maamusha dekedaha kala duwan ee dalka, iyadoo lagu wado ballaarin dekedda ugu weyn dalka ee Berbera, sidoo kalena waxaa dhowaan bilaabmaya dhismaha dekedda kalluumeysiga ee magaalada Mayd. Tan iyo markii uu maamulka hay-adda dekedaha Somaliland la wareegay Siciid Xasan Cabdillaahi, maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, ayaa sameynaysay koboc weyn iyo dhaqdhaqaaqyo horumarineed oo dhinaca dekedaha. Cabdisamed Cali Axmed Badcas TV. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada Damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.